جنتان عن يمين وشمال. ترتن كان قرآنك كريم كو سنة كستل غبت بشا بركي سنة ايا وحاكسو قيب غلي انك بدن طبان كميدة دوكسية دا قرآنك كريم كي مغالا داداب وحانا لو افتحاي وأن الله سميع ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل. أرديدا يا كتر تما هي قيبها كلا الدوان يا قرآن كريم كا سيدا أي شيغان علماء دي سوغا سنتي وعال كان رديب كاقب سنتي مسابقة قرآن كريم كا إلهي سود دي جملة زلك إيه تاسو سنة كالاركو لقفت مركي بشهر رمضان لقار حلقان مسابقة ما أنت وحكا قيب قلي اللبي يتمن دكسي كويالان مقالة الأدب مسابقة أيضا إيه أرضاد الحكو ترتمي سي كل قرآن كو رمبو صدن كجوس لباتن كجوس شن إيه تبانكا إيه تبانكا إيه شن إنت وكو جرتي وكو ترتمي سي الله ما شاء الله سفي عن بقول دعي ما شاء الله سفي عن وفرح الله المها ما أنت أبا المر أين هيل جرين بيهيل هيان والدين تأي المها ما أنت ويسود عينان marka waana loo sheegi dadka waana u sheegney ducada maanta helaysan wax aad iyo aad u weyn waay ardayda inay duceen waalidka iyo macallimiinta wax soo baray ardayda iyo ka soo qayb galayaasha ayaa bogaadiyay ardayda wax baratay inaan maanta tartanka waqtiga badan carurta aan diyaarinaynay inuu maanta noo qabsoomo aadna ugu dhacay macallimiinta qaadaysay iyo macallimiinta soo diyaarisay iyo dadka ka shaqeeyay dhamaantood ay mahadsan yihiin dhanka kale waxaa loo mahadceliyay siyaasiyiin iyo dad muxsiniin ah oo qayb ka qaatay hirgelinta tartankan dhaqaalena ku bixiyay sida la sheegay inta waxaa noo dhacday masaabada quraanka dhadhaab ee sanadkii sanad walba dhici jirtay ilaah subxaanahu wa ta'ala ayaa mahadiska si fiican ayay noogu dhamaatay ayadoo maanta ay masaabadaas wax qabadkeedii iyo maarta hawsheeda ay ka qayb qaateen rag siyaasiyiin oo rag maarta county garissa MC-yaasha laga soo doortay raggaas way mahadsan yihiin ilaah subxaanahu wa ta'ala ha barakeeyo waana u ducaynaynaa ilaah subxaanahu wa ta'alana nin walba danta uu leeyahay muraadka uu leeyahay allaha gaarsiiyo subxaanahu wa ta'ala walaalaha ee dacmiyeen mise maalgeliyeen musaabaqadan maanta noo qabsoontay oo dhaqaalaha ku baxayay haddii noqdo tii lagu qaadahay haddii ardayda la siinahay tii culimada qaadaysa iyo qaadanaysa gawaadihii loo adeegsanahay jamiic wax alla wax ku baxay walaala bixiyeen uu u horeeyo walaalkeen mashuuc aabow walaalkeen u horeeyay laga soo doortay magaalada dhadheeb oo asagoo dhan la kaashay saaxiibadii oo assembly ka mid ah qarashka ugu badan asagaa bixiyey inta kalena walaalihii iyo saaxiibadiisu ka soo aruuriyey lacag aad u qiimo badan buu ku bixiyey meeshaas waxaan doonaynaa jamiic dhammaan wadaadada iyo dadka arrintan i quseysay musaabaqadan iyo intaan oo dhan ba waxaan doonaynaa walaalaha inaan ilaahay u weydiino ilaahay inuu dembigooda dhaafo ميزانك وحسنات أو كبا وحالا وحي معي أباهين وآخرية الدوم بإلهي سبحانه وتعالى قصية علماء أما سياسيين تعانو تغني نغود داغضي حالها ما أنت نغو قبانا يا مسابقة وما سيهين لما أنتوت وما يكال حرين خاصة إمسي إيقا داب لغسو دورته وما سيهين هاي سون نغو أقبال أسين بليغين مركان أغو تغني ونغو أجيبي warka farxad leh inta naga soo baxay hadana uu nooga dhameeyay mudanaha laga soo doortay warka dhadhaab maxamed abdi faarax abbo ayaa lagu bogaadiyay kaalinta wanaagsan ee uu ka qaatay mira dhalka barnaamijkan oo sida la sheegay uu garwadeen ka ahaa dhanka dhaqaalaha walaalkaano maxamed abdi faarax abbo ninka ku magac dheer waa ninka lacagta u badan bixiyey inta kalena soo ururiyey way waxaad ogaataa maxamedow haddaad dhegaysato warkaas annaga garabkaaga ayaana waxaana rajo kaaga qabnaa inaad sida ninka loo dhaho aadan bare ilaa wasiir aad gaadho inaad marxalad kasta oo siyaasad waddankan kenya inaad ka mari doonto insha allahu tacaala waana kugu ducaynaynaa waana kugu garab taaganaa insha allahu tacaala annagana garab baan kuu nahay ilaah subxaanahu wa tacaala wax alla waxa rabta oo danana ha kuu oofiyo muraadkaagana allah ha ku maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dhadhaab